filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Eric iyo qoyskiisa oo rabaan inay soo fiiriyaan guriga cusub ee ay u guuri rabaan. Wuxuu soo helay guri ijaarkiisa uu yahay raqiis, maxayl waxa uu u dhow yahay shirkad qeyla badan. Waxa aaday asaga iyo Imi oo xaaskiisa ah iyo ciyaalkiisa si ay u soo arkaan. Markii ay tagaan guriga, waxay arkayaan inuu ka baxay geedka ugu weyn magaalada. Ayaga dhana waxa ay galayaan guriga si ay u fiiriyaan. Griffin waa uu soconayaa ilaa marka dambe uu ka gaaro qolkan. Wuxuu arkayaa walaashiisa oo la hadlaysa qof ku jira armaajada dhexdeeda, waxayna baraysaa boombilaheeda. Griffin waxa uu tagayaa armaajada xaggeeda si uu u fiiriyo inuu qof ku jiro iyo in kale qofna ma ku arkayo. Naagta dalaalkana waxa ay u sheegaysaa qiimo jaban, ayagana way ogolaanayaan. Guriga ayay u soo guurayaan. Dani ayadoo beerta ku ciyaarayso miro ayay dhulka ku abuureysaa. Waxa ayna arkaysaa miraha oo u soo baxaya si xooli ah, waaba ayadoo qof dhulka hoostiis ku jira oo ku ciyaarayo. Markii ay guriga degaan, Dani waxa ay bilaabaysaa inay ku ciyaarto qolkeeda. Waxay u yeeraysaa walaalkeed Griffin si ay u tusto qolkeeda waxa ay ku aragtay. Asagana wuu tijaabinayaa waxa uuna la yaabayaa sababta timahooda ka dhigaysa inay istaagaan. Habeenka ayaa la gaarayaa, Griffinna waxa uu jiifaa qolkiisa, waana qolka ugu sareeya guriga, wuxuuna dariishada ka arki karaa geedka. Waxay ahayd walaashood ka weyn Kendra mid la hadlaysa saaxiibadeeda, waxayna fiirinayeen ab la dhaho Berke oo muhiimaddiisu ay tahay in guryaha cusub uu ka nadiifiyo reer akhreedka. Hooyadeed Imi ayaa usoo gelaysa, waxa ayna ku dhahaysaa TV-ga Dami ee jiifo. Guriga waxa uu ahaa mid degan ilaa markii dambe uu Griffin uu ka maqlo cod qolka kaydka. Markii uu galayna waxa uu arkay xarig kasoo raaraco saqafka, markii uu jiidayna waxaa kasoo daadanaya waxyaaba la yaab leh. Kadibna waalidiintiisa ayuu u tagayaa, waa uuna u sheegayaa wixii uu arkay. Aabbis Eric ayaa soo raacaya, waxa uuna la yaabayaa maxay ku falayeen ijaartayaashii hor waxan oo bombil ah oo ay u qarsadeen. Tosh ayuu qabsanayaa, waxa uuna arkayaa Dolly. Wuxuu go'aansanayaa Eric inuu keensado biri dabin. Griffin habeenka dhexdooda ayuu jiifanayaa. Nalalka gurigana ayaka keligood ayaa isdeminayeen, waa ayna isshidaayeen. Griffin waxa uu imaanayaa qolka fadhiga, waxa uuna arkayaa walaashiis Midi oo la hadlaysa TV-ga oo ifaayo. Waxay ku dhahaysaa, waan idiin imaanayaa, waxaana soo wadanayaa walaalkay Griffin. Griffinna waxa uu ku dhahayaa, yaa la hadlaysaa? Hal mar gacmo tiro badan ayaa kasoo muuqanaya telefishinka, waaba ayadoo u muuqatay inay TV-ga dhexgeli rabto. Kadibna gambalaalka guriga ayaa dhawaaqayo, ayaka dhanna waa ay soo kacayaan, wayna soo degayaan si ay u arkaan wixii dhacay. Midina waxay dhahaysaa, asxaabteedu way imaadeen qalaas. Maalinkii xigay ayaa la gaarayaa, korontada gurigana maysan ahayn mid fiican. Kendrana waa ay xanaaqsaneyd, maxaa yeelay telefoonkeeda keligiis ayuu jabay. Waxayna ku tuhmaysaa walaalkeed Griffin inuu jabiyey. Aabeed ayaa ka dalbanaysaa inuu u keeno telefoon cusub. Aabeedna waxa uu ku dhahay, aniga hadartan lacag mahay ee telefoonka dib noogu dhig. Kadibna banaanka ayay usoo baxayaan si ay ubaxyo ugu awuuraan banaanka. Intuu Griffin qodayo godka, waxa uu soo saarayaa laf. Waxay aaminayaan inay tahay bis laf xayawaan, waxa ayna dib ugu celinayaan godka. Eric waxa uu tagayaa dukaan si uu usoo iibsado shabaqa dooliga, laakiin waxa uu arkayaa kaararkii uu watay badankooda inaysan lacag ku jirin. Ilaa markii dambe uu ka helay kaarkii ugu dambeeyey, wuu xanaaqayaa, maxaa yeelay lacagtii uu haystay waxa ay bilaawday inay dhammaato. Griffin guriga ayuu joogay, waxa uuna hagaajisanayaa qolkiisa. Wuxuu arkayaa banooniga oo keligiis dhaqaaqay, waxa uuna ku fikirayaa inay walaashiis ku ciyaarayso. Qolkeeda ayuu tagayaa asagoo wata kubadda, laakiin qolkeeda ma ku arkayo. Kubadda ayuu dhulka dhigayaa, wuxuu arkayaa inay aadayso armaajada xaggeeda. Wuu cabsanayaa, waxa uuna isku dayayaa inuu ka baxo qolka, laakiin waxa uu arkayaa buugaagtiisa oo isduldul fuulay. Hal mar ayay qarxayaan, waa ayna kalbiibayaan. Griffin janjarta ayuu kasoo degayaa si hooyadiis ugu sheego. Wuxuu arkayaa aabbis oo soo laabtay oo ayaga u wada hadiyad. Ma rabyo inuu dhegaysto, waxa uuna u qaybinayaa hadiyadaha. Xaaskiisa waxa ay weydiinaysaa meesha uu ka keenay lacagta uu kusoo giday hadiyadahan oo dhan. Griffin waxa uu bilaabayaa inuu dhiba ayaga si ay u dhegaystaan. Hooyadiis ayaa ku xanaaqaysa, waxa ayna ku dhahaysaa, naga jooji khuraafaadka, qof rabta male inay dhegaysato. Waxa ayna u maleeyaan inuu been sheegayo. Habeenka ayaa la gaarayaa, Imi iyo Eric-na waxa ay aadayaan saaxiibkood si ay ula kulmaan. Intii ay wada cashaynayeen, waxa ay ogaanayaan gurigooda inuu ka dhisan yahay qabuuro hore oo dad badanna ay ku duugnaayeen hoostiisa. Gabartooda Kendra ayaa ka taxadaraysa Madi iyo Griffin, way jiifinaysaa si saaxiibadeed ay ugula sheekaysato sida raaxa leh. Telefoonkeeda ayay kor u qaadaysaa, waaba ayadoo telefoonkeeda uu hagaayo. Waxa ayna ku wareegaysaa guriga oo dhan. Dhegihii ay wadatayna waxa ay ka maqlaysaa cod tashwiish ah. Ilaa markii dambe ay ka tagtay garaashka, waxa ayna arkaysaa dhulka oo jeexanna. Markii ay dhagax soo qaadana, waxa ay arkaysaa maado madow ah oo kasoo baxayso. Kadibna waxay arkaysaa mid taagan gadaasheeda. Waxay isku dayay inay ka cararto, laakiin albaabka garaashka ayaa xirmaayo. Gacan ayaa laga soo dhex taagayaa maadadii madoobeed ee dhulka taalay, lugta ayaana laga qabsanayaa. Duufaan xoog badan ayaa imaanayso geedkan, waxa uu bilaabayaa inuu garaaco qolka Griffin. Asagana waa uu cabsanayaa, ilaa markii dambe uu ka arko boombilaha oo dhadhaqaaqayo. Isla markiina mid kale oo gadaashiis jooga ayaa kusoo boodaya si uu u ceejiyo. Asagana lugtiisa ayuu ku garaacayaa, ilaa markii dambe uu ka jabiyey madaxa. Geedkana waxa uu isku bedelay gacan, waxa uuna jabiyey daaqadda si Griffin uu u qabsado. Asagana waxa uu ordayaa qolka walaashiis ka yar si xaaladeedu uu u ogaado. Wuxuu arkayaa ayadoo fadhiso oo cabsanayso, waxa uuna ku dhahayaa, ka fogow armaajada. Wuu ka tagaa si uu u raadiyo Kendra. Markii uu qolka ka baxna, geedka waxa uu awoodayaa inuu qabsado. Wuxuuna u jiidanayaa dariishada qolkiisa xaggeeda. Saacadaasna waxaa furmaysa armaajada Midi, waxa ayna soo jiidanaysaa boombilaha. Ayadana waa ay dabakacaysaa, waa la dafayaa, armaajada ayaa la gishanayaa, waana la xirayaa. Imi iyo Eric-na waxa ay kasoo laabanayaan cashada. Waxay arkayaan Griffin oo geedka kasoo laalaado oo qeylinayo. Markii ay xaggiisa u cararaanna, waxa uu kusoo dhacayaa dhulka. Kendra ayaa u imaanaysa, waxa ayna u sheegaysaa wixii ku dhacay. Waxay aadayaa
ayaa midi ayadana qolkeeda kuma jirto guriga dhan ayayna ka raadinayaan ilaa markii dambe uu garaafan u waco oo ku dhaho midi TV-ga ayuu ku dhex jirtaa imi gacanteeda ay TV-ga saareysa waxa ayna arkaysa gacanta gabarteeda kadibna waa ay qarsoomaysa ma yaqaanan yaa u sheegtaa yaana la hadashaa maxayel ma jiro qof rumaysanay arintan ilaa markii dambe imi ay kasoo xasuusatay inay jaamacadeeda ay lahayd koox waxyaabaan oo kala baaro waa ayna aadaysa waxa ayna u sheegaysa wixii ku dhacay oo dhan waxa ayna la kulmaysa Dr. Paul iyo caawiyaheeda Boyd waxayna ahaayeen dadkii ugu horeeyay ee hadalkeeda rumaysteen way isdiyaarinayaan waxa ayna tagayaan guriga waxa ayna bilaabayaan inay sawiraan laakiin Boyd hadalkooda ma rumaysanin waxa uu ku dhahayaa armaajada gabartiina ayaa leh albaab sixir ah si jajas ah ayuu ula hadlayaa waxa uu ku dhahayaa ana mar ayaa kaamiradeeda ku dubay biyaanadeeda waxaana duubay 7 saacadood waxaana arkay biyaanad oo si tartiib ah u soconayso sababtoo ah guriga oo jinjeera darteed wuxuu maagayaa inuu fadhiisto kursiga laakiin kursiga derbiga ayaa laga wacayaa markii uu ku dhacana waa uu jajabayaa Boydna hurdada ayuu ka soo kacay erigna waxa uu ku dhahayaa waxaan ku rajaynayaa inaad ku dubtid kaamiradaada waxaan oo kale kadibna intuu qosol ayuu ka tagayaa saacadaasna Paul waxa ay dheesaa gurigiina waxaa ku jiro reer akhireed kaasoo awoodo inuu shay kasta meelihiisa ka dhaqaajiyo afduubka gabartiinana waa xujo guriga ayay baaritaan ku sameynayaan waxa aynu ku dhejinayaan darbiyada oo dhan kaamirooyin si ay u arkaan wax kasta oo ka dhacayo Boyd waxa uu aadayaa armaajada si uu u qiyaaso wuxuuna sameysan maaga meel uu ku dhejisto baalka qiyaaska laakiin hal mar duleel ayaa derbiga ka sameysmaayo waxaana laga jiidanayaa fiilada gacantiisa ku jirtay wuxuu isku dayayaa inuu soo qabsado laakiin gacantiisa ayaa si xoog ah loo jiidanayaa wuxuu arkayaa inuu qof kale derbiga gadaashiis ka soo shiday makiinada derbiga ayuu ku soo duleelinayaa ilaa markii dambe uu u soo dhawaaday ugu dambeyntiina waa uu ka soo baxsanayaa markii uu derbiga fiiriyana waxa uu arkayaa inay wax kasta qarsoomeen waaba ayadoo aysan waxba dhicin asagoo yaaban ayuu ka soo tagayaa Paulna waxa ay u sharxaysaa wixii ku dhacay gabartooda Maddie waxay ku dhahaysaa dadka markii ay dhintaan waxa ay gelayaan marxalad kale oo marxaladan aan ahayn Maddiena waxay u qaateen marxaladda ruuxda bis ah waana inaa dib u soo celinaa Paul waxa ay shidaysaa TV-ga waxa ayna sugaayeen inay la xiriiraan Maddie imina waxa ay u qayli dhaaminaysaa gabarteeda si ay u maqasho ugu dambeyntiina codka Maddie ayay ka maqlayaan TV-ga waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa inaa guriga ku soo laabto mana aqaani wadada gurigeyga maxay la wadada waa mugdi waxaa jirana qof ira cadeysanaya aniga hal mar ayay qeylinaysaa Maddie waxa ayna arkayaan qof aan loo jeedin oo jaranjarta ku ordaayo oo u socdana qolkeeda Eric waxa uu aadayaa qolkeeda waxa uuna arkayaa ayada oo horteeda joogto intuusan taabanina waxa uu arkayaa inaysan ayada ahayn way soo weeraraysaa kadibna waa ay ka qarsoomaysaa Ericna waxa uu soo kacayaa asagoo naxsan wuxuu jabinayaa armaajada waxa uuna ku tuurayaa miis dulal weyn oo mugdi ah ayaa sameysmaayo dulalkan dulalkiisa kalena waxa uu kasoo muuqanayaa qolka Griffin waxaana kasoo dhacaya miiskii uu Eric dabaqa kore uu ku dhex tuurayay Paulna waxa ay ku dhahaysaa dulalkan waa dulalka aamidi kaga soo saari karna caalamka mugdiga ah waxaana caawimaad ugu baahanahay nin la dhaho Berk Berkina maalinkii xigay waxa uu imaanayaa guriga Eric cid ayuu la kulmayaa qisad oo dhanna Paul ayaa ka dabageynayso wuxuu fiirinayaa qolka Maddie iyo armaajadeeda waxa uuna dhahayaa waxa arintan u sabab ah guriga oo laga kor dhisay qabuuraha dowladdan waa ay ka saartay meedadkoodii sida ay sheegtay laakiin jirkooda oo keliya ayay rareen bis afduubka Maddiena waa arwaax madow oo xanaaqsan oo rabaan inay ka daba tagaan jirkooda wax kasta ayaan u samayn karaa xataa gabar yar inay afduubtaan si ay ugu dhigtaan tooshkii ay ku tegi lahaayeen qabuuraha cusub haddii ay raacdana ma soo laabanayso Ericna waa uu murugoonayaa waxa uu aamini la'yahay inuu gabartiisa sidaas ku waayay Berk ayuu waxa uu ku dhahayaa aniga ma aqaan qof aan adig ahayn ee isoo celi gabarteeda dib ayay u bilaabayaan inay raadiyaan Maddie waxa uuna qof kasta qaadanayaa aaladda baaritaanka intuu baaritaanka socdana imi waxa ay weydiinaysaa Berki xaas ma leedahay wuxuu ku dhahayaa aniga iyo xaaskayga waxaan go'aansanay inaan carruur dhalin Paul ayaa soo boodaysa waxa ayna ku dhahaysaa taas waa beentiisa waxay dheesaa asaga iyo xaaskiisa khilaafka ka dhexdhexeeyay ayaa sababay arintaas Berkina waxa uu dhahayaa ayada ayaa go'aansatay waxa ayna bilaabatay inay aado waxbarasho iyo jaamacad imina waxa ay fahmaysaa Berki iyo Paul inay isqabeen oo ay kala tageen calashaa sidaas darteed ayuu Berki ayaga ugu caawinayaa bilaa muqaabil xarig ayay ku tuurayaan dulalka armaajada waxa uuna ka soo baxayaa qolka hoose kadibna daron ayay kacsanayaan waxa ayna gelinayaan dulalka waxayna ku raadinayaan Maddie darontana waxa ay soo duubaysaa reer akhireedka meedkooda markii ay kaamirada ka dhex arkaan Maddie oo ordayso reer akhireedka daronta ayay weerarayaan waa ayna jabinayaan Berkina waxa uu go'aansanayaa inuu asaga gala dulalka uu soo badbaadiyana gabarta laakiin Griffin ayaa cararay waxa uuna gelayaa dulalka waxa uuna aaminsan yahay inuu asaga sabab u yahay wuxuu u tagayaa ayadoo meel fadhiso oo ka cabsanaysa inay dhaqaaqdo reer akhireedka oo dhanna waxa ay bilaabayaan inay xariga ka jiidaan derbiga waa ayna ka soo bixinayaan saacadaasna Griffin gacanta walaashiisa ayuu qabsanayaa waxa uuna ula soo cararayaa dulalka labadoodana waxa ay ka soo baxayaan caalamka arwaaxda labada waalidna isla marka ayay bilaabayaan inay ka nadiifiyaan dhiicaanada ilaa markii dambe ay ka soo kacaan waxay go'aansanayaan sida ugu dhaqsida badan inay kaga tagaan guriga intaysa bixina Kandara waxa ay ka codsanaysaa Berk inuu dhaho hadalka uu caanka ku yahay wuxuu dhahayaa guriga asaga dhan waa ka nadiifiyey reer akhireedka laakiin Maddie waxa ay dheesaa guriga ma nadiifinin arwaaxda waxa ay ku jiraan guriga hoostiisa anigana waa aqaani waaye inaan ku hogaamiya ayaga qabrigooda Ericna waxa uu bilaabayaa inuu guriga ka fogaado intaysan wax kala dhicin gaariga hal mar ayuu istaagayaa markii ay kasoo degtaana waxa uu bilaabayaa inuu gadgadoomo wuxuu aadayaa gaariga xaggiisa waxa uuna ka fiirinayaa kursiga Maddie Maddiena banaanka ayay joogtay hal mar ayaa lugta laga jiidanayaa waxaana loo kaxaysanayaa armaajada
xageeda imi ayaa ka dabategaysa waxa ayna ka qabaneysa gacanta dhamaadoodu way iska qabsanayaan si ay madi u badbaadiyaan wuxuu fahmayaa Berk in reer aakhireedka uu san dagaynin ilaa uu ka helo qof tuso wadada qabrigooda Berk ayaa galaya dulalka waxa uu ku dhahayaa Eric iyo qoyskiisa banaanka aada markii banaanka tagaana waxa ay raacayaan gaariga ugu horeeya ee ka soo horbaxo waxay ka fogaanayaan guriga waxa ayna arkayaan guriga oo burburayo dhamaadoodu guriga si nabad ah ayay ugu soo baxeen Paulna waxa istaagsanayd guriga hortiisa waxa ayna sugeysay ninkeeda hore ee Berk ilaa markii dambe ay ka aragtay kombiyuutarka inuu nool yahay wuuna ku guuleystay in reer aakhireedka uu ku hoggaamiyay qabuurtooda kadibna Eric iyo qoyskiisa waxa ay dib ugu soo laabanayaan gurigooda haddana ay Soomaali maxaan u diidaa inaa caawina dadkeena wadankeena maanta waxaa ka jira abaaro dad ayaa biil aan i baahi heeso saas ay tahayna ramadaan ayaa soo dhow marka inta la gaarin $10,000 inaa u aruurina ayaa jecelsanay idinkana sadaqada hayreysaniina waxaa awoodin ku soo dira nambarkan filimkan waxaa qoray kabtan maajid waxaan codeeyay anigu cabdulxaliim cali waxaan adid gareeyay isla kabtan maajid haddii aad ka heshay fadlan walaysa amran marka kowaad muuqaalka like saar youtube-ka kabtan maajidna subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aad soo dhigeeno filimkana magaciisu waxaa lahaa poltergeist anigana cabdulxaliim cali waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo macasalaama